شل قاري وصوبين لمشهد إلى سد حقفه وكم إذا وداتد التبليقين تاه يناو عليه كلا اياكن عايد ديگان كهيكلا دا وكتر سن قبل كسول وحان لسو قارسي عسبتال كقودي مقالا لاسعاند يا عسبتال كمالا وحان اقر مذيف ديا شغالا عسبتالا داسي وداتد التبليقين تاه وكوغيريو دا ايا لديك عسبتال كلاسعاند يدو داو عانا قار كم إذا لقاضي shilkan gaarigan ayaan wax ka weydiinay shaqaalaha cusbitaalka manhal qaar kamid ah waxayna noo xaqiijiyeen dadka ku dhintay iyo qaar la gartay inta kalena baadi goob lagu jiray heladadii intaas ku dareen cidii garanaysa ay la soo xidho cusbitaalada manhal iyo cusbitaalka guud ee magaalada laascaanood cusbitaalka manhal laascaanood manhal hospital waxa loo keenay lix qof oo dhaawac ah saddex ayaa sii roosaha saddexdaas qaar kamid ah waxay nabarro kala halis ay qabeen oo min madaxa duusanaa min misigta iyo bowdada lugta midigta ayaa tabnaa iyo gacanta bidix kaas horta sida suwaasay xagga burca loo gudbiyey inay yaroo kalo isna gaarigii la socdo isna madaxa iyo gacantaas midigta tabnaayd iyo lugta bowdada lugta bidix ay tabnaa isna waa la qaaday inaan kalo isna misigta iyo dhabarkaas isna wax ka qabay isna waa la qaaday waxaa noo xaday saddex qof oo dhaawacoodu fudud yahay dadkan waxay ku soo dhaacdeen shil gaari oo ku dhacay meel laascaanood dhinaca bariga ka jirto yaada dambara agtiisa kusoo dhacay waxay sheegeen dadka dhimashada inay ahayd saddex gaadhayso oo saddex qof ay meeshii ku dhinteen annagana saddexdaa qof aa naloo keenay total ahaan sagaal qof baan maaha markii ugu horreysay shil noocaani uu dad wax ku yeelo wadooyinka dhinaca bariga ee magaalada laascaanood waa barkhad cumar axmed